sidaan ugu doonayo xafiis aan tababar ugu qabto ayaa aniga laygu weeraray oo laygu qabsada een xalfadan caawa noo suurta gashay inaan qabannana shan bilood bay igu qaadatay inaan doono sidii ay u qabsoomi lahaydaan raadiyo een hiba soo dhawow bal caawa maxay kaaga dhigan tahay inaad hooyooyinkii tartan u qabato kadibna aad xalfadii abaalmarinta siiso een waxaan oran karaa walaalood maadsan tahay waxaan oran karaa wax weyn caqabadaannu kasoo gudubnay een xalfadan caawa noo suurta gashay inaan qabannana shan bilood bay igu qaadatay inaan doono sidii ay u qabsoomi lahaydaan raadiyo meel kasta waan maray af xumo waan la kulmay niyad jab badan waan la kulannay een hadallo dheeldheela waan la kulannay laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaawayaa caawa inoo qabsanta ha bal dareenkaaga ku aadan bal dareenkaaga ku aadan bal qaadidii halka lagaaga sameeyay ee diwaan rajinaya kuwa suurta suuroba inay noqdaan inkastoo aan anigu hawshan u qaban in laygu taageero ama laygu sabot kareeyo waan u qabta wax samafala haddana waxaan rajinayaa wax hawsha aan ku sii anbaqaado oo ay ku sii ballaadhato oo keliyata inaan heli karno sida macalimiin sida xafiisan hooyinka anigu hooyinka xafiis ayaan sidaan ugu doonayo xafiisan tababar ugu qabto ayaa aniga laygu weeraray oo laygu qabsada een taasina waxay ahayd waxaan doonayaa meel aan ku kulanno meel aan een hawlahayaga aan ku fushanno marka xafiis la'aan ayaa sababaysa in xafiisyo gaaro aanan lahayn een waan rajaynayaa inuu suuroobo Banana Bay waxay ku sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya, Sudan, Sudan to Koonfureed, Djibouti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Mareykanka, la soo deg application-ka Banana Bay adigoo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka. Si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland, iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EFC Plus, M-Pesa, SAD, Sahal, T-Plus, iyo Sunbank. Banana Bay waxaa ku soo kordhiyay xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 200 kiiba ah.